madaxweynaha maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxa wareysigiisa kaga hadlay arrimo dhowr ah. Madaxweynaha ayaa tilmaamay hadalkiisa in dad gaar ah ay si qaldan u turjumeen, waxana uu sheegay dadkaas inaysan fahmin in afka mayga ama si gaar ah loo cunsuriyeenayo. Shariif Xasan ayaa beeniyay warka sheegaya inuu maamulkiisa magacaabay ra'iisul wasaare, isagoo arrintan ka hadlayna waxa uu yiri: Bismillaahir Rahmaanir Rahiim, Alxamdulillaahi Rabbil Caalamiin. Arrinkaas arrin ay waxba ka jiraan maaha. Ra'iisul wasaare ma bal soo hadal qaadin, waxaan laga hadlayn in la sheegana runtii. Wax kale noqonaysa marka. Waxaan aaminsanahay dadka qoray wax kale ujeedaan aysan sheegi karin. Marka waxaan isleeyahay ama luuqadani markaas ku hadlayay fahmi waayeen ama ujeedo kale ka leeyihiin. Sidoo kale madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sheegay inay dhowaan hawada gelin doonaan raadiyo iyo telefishin ku hadla afka mayga. Wuxuu tilmaamay inay arrintan kaga gol leeyihiin sidii ay sare ugu qaadi lahaayeen afka mayga. Marka insha allah luuqada tafahmi waayeena luuqada constitutionka qora maay maxatiriya la yiri insha allah in la baraan ku dadaali doonaa. Waxaan u samayn rabnaa haddii ilaahay aadna TV oo maalin habeen maalin ku hadlo si dadka dhan ay u bartaan bidin la helkariyo. Marka ma dhihin aniga waxaa la iweydiiyey su-aal la iweydiiyey ku timid su-aashana waxaa la iweydiiyey rashafalka shameel la sameyna. Waxaan idhi xukuumadda markii la ansixiyo ayaan rashafal samaynaynaa. Laba wasiir ma samayn karno, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka gaashaandhigga, laakiin wasiirada kale intii ku magac leh inaan samayno kuwii horaa badnaa anaga aan lahayn aan soo yareyno si ay u helaan wasiiradu, wasiir kale oo wasiir ku toosan si ay u helaan line minister si ay u helaan. Marka su-aasha saasaan u dhigay aniga, meel prime minister magaciisa lagu soo qaadayna ma jirto. Haddii prime minister aan magacaabayo waxaan dhihi lahaa tidiis mana waalni, hadda aniga mirkayga waa qabaa xukuumada prime minister soo dhisaan dhihi lahaa. Xukuumada anaaba dhiso haaye, anaa rashafalka sameeyo haaye. Marka prime minister maamul goboleed inuusan prime minister lahayn aniga waan ogahay. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa booqasho ku jooga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, isagoo kulamada leh mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Soomaaliya.